marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyay halgankii waqtiga dheer aan u soo galay sidii aan uga mid noqon lahaa ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahadcelinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyay goobtan oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida u siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwa dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guuleysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adeyga, iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ergada. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada sharafta leh ee maaragtay ii soo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur maaragtay Maxamed Axmed, waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaalada ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay oo xildhibaanuhu ka mid yahay dadkaasoo dhan iyo kuwii kale isoo raacay ee Muqdisho baan iga soo harin ee halkan ila yimid. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii dad badan marka la yiraahdo qofa musharaxa ayaa guuleystay, waxaa maankooda ku soo dhacday mar walba ka fakaraan qofkaas maaragtay yuu codka siin doonaa iyo xaggee aadi doonaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaa inaan ahmiyad weyn aysan ii ahayn cidda aan dooranayo. Qof Soomaaliyeed aan ahay, hal cod aan leeyahay, musharaxiinta Soomaaliyeedna way badan yihiin. Qof ka mid ah oo markaa ayla tahay inuu dalkan iyo maaragtay xaaladiisa uu dan u yahay iyo diintaba ayaan u codayn doonaa. Marka wax ahmiyad uu leeyahay male, laakiin waxaa ahmiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jiraan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaanimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qaranimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaanta Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantii baad iyo aad u mahadsan tihiin. Intay daawanaysa, intay daawan doonta, iyo inta halkan ila joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.